السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سودة وادة وفع الخير مركلة وحن برنا إنا مانتا معلمها معرفت إنجليشكا وحل غدها تضبط معلمات إنجليشكا أيانكو برنا إنا مقعيدو ده سودة وادة عن ولا راه ربعين برتان walaal yaal ku soo dhawaada channelka. Channelku waa channelkiini subscribe ka saara. English kan baranayna, Quran kan baranayna, ducooyin kan baranayna, wixii wanaagsan aan iska barano aan almaarta isku kaalmayna. Masha Allah, adduunka la saacida, aakhira la isma saacido. Ilaahay idinkiis marka walaal yaal, waxa idinka codsanaa inaad idinku saacidaan. Aniguna free baan inkugu soo gudbinayaa waxbarashada ducooyinka iyo ingiliishka iyo maarta. Masha Allah, adinkuna isaacida oo subscribe-ka igu saacida, maaragtay share-ka igu saacida, waxaad igu saacidaan maarta like iyo comment-ka. Khayr baan Allah idin siiyo iyo inaad daawataan insha Allah daawasho wacan kusoo dhawaada. Days of the week waa qoraalka cagaarka ah. Days maalmaha, of the week isbuuca in English, ingiliishka waxa lagu dhaho Monday waa midka ugu horeeya. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday waa M O N D A Y, spelling keda lix letter ayaa ka koobanta. Monday waa midda ugu horeeyda. Tuesday waa maalinta aan dhahanno talaadada. Tuesday waa T U E S D A Y. Tuesday. Wednesday waa arbacada. Thursday waa khamiista. Friday waa jimcaha. Saturday waa sabtiga. Sunday waa axada. Days of the week. Weega isbuuca maalmaha isbuuca in English waxa ingiriiska lagu dhaho. Monday waa isniinta, waa maalinta isniinta ah ayaa Monday la yiraa. Tuesday waa talaadada. Wednesday arbacada. Thursday khamiista. Friday jimcaha. Saturday sabtiga. Sunday axada. Masha Allah, waa todobada maalmood. Marka waxaa lagaa rabaa inaad isbeelidid. Monday isbeelin waxaa waaye hikaadinta. Monday isbeeli. Can you spell that Monday? M O N D A Y. Waa lix letter. Waa isniinta waa Monday. Tuesday waa talaadada. T U E S D A Y. Kulli Y baa wada dambeyda. Day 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 kulli day baa wada dambeyda. Waa Tuesday talaadada. Wednesday waxa ugu dhib badan marka la qorayo arbacada. Wednesday waa arbacada. W E N no W E D N E S D A Y. Wed marka qoreysa waxaa loo hikaajiyaa Wed Nis Day. Wednesday diidu waa silent, diida ma dhawaaqays. Wednesday. Wednesday silent waxaa la yiraa xarafka qarsoon marka lagu dhawaaqayo, laakiin qoraalka markii la qorayo soo baxaya ayaa la yiraa silent. Tuesday no Thursday. Thursday waa khamiista. T H U R S D A Y.
Thursday. Thursday. Waa khamiista. Friday. F R I D A Y. Friday. Saturday. S A T U R D A Y. Saturday. Waa sabtiga. Sunday. Waa mid ugu dambeeyay axada. Sunday. Waa axada. S U N D A Y. Waa todoba maalmood. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Marka 7 days of the week waa todobada maalmood. Haddana laba qaybood ay u kala baxaan. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Shanta maalmood waxaa la isku yiraahdaa Ingiriiska waxaa la isku dhahaa weekdays. Waa maalmaha la shaqeeyo. Waa isniinta ilaa jimcaha waa maalmaha la shaqeeyo. Xafiisyada dowladda furan, maaragtay meel walba furan, maxaa tiraahdayay laba maalmoodna waa la nastaa. Labada maalmood la nasta maxaa la dhahaa Saturday, Sunday. Saturday iyo Sunday waa la nastaa. Labadaasna magac u gooniya ayay leeyihiin. Magacaas waxaa la dhahaa weekendy. Weekendy. Saturday and Sunday waa sabtiga iyo axada. Waxaa la dhahaa weekendy. Kuwii kalena maxaa nidhi weekdays. Monday to Friday weekdays ayaa la isku yiraa shanta maalmood. Labada maalmood oo sabtiga iyo axada ah oo la nasto oo especially dowladda maarta xafiisyadeeda ayaa xiran iyo dadka dowladda u shaqeeya. Dadka iska caadiga businesska iyagoo iska private-ka leh ayaga maalintii doonaa inay nastaan. Laakiin magaalada badana waa Kuwait, iskuulladu waa xiran yihiin, jaamacaduhu waa xiran yihiin, waxbarashooyinka meelaha maarta meel walba way xiran tahay. Saturday and Sunday waa labada maalmood oo la nasto. Weekendy ayaa la dhahaa. Waxaa kaloo jira dad shaqeeya weekendiga, shanta maalmood oo kalena maaragtay iska fadhiyana way jiraan. Shanta maalmood: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday waa shan maalmood, weekdaysna waa la dhahaa. Markii kulli la isku wada daro todobada maalmood waxaa la dhahaa days of the week, maalmaha isbuuca in English. Waa garateeran u maleynaya. Marka Soomaaliga waxay noqonaysaa isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimce, sabti, axad. Saas ayagu u xisaabsadaan oo mandayda waxay ka bilaabaan isniinta. Laakiin annaga ahaan Soomaalida waxaa laga bilaabi jiray sabtiga. Sabtiga, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimce. Marka annaga khamiista iyo jimcaha ayaa badanaa ofl ahaan jiray. Weliba jimcaha maarta ayaa fasax la qaadan jiray, waa tala fadhiyo oo jimcaha la tukado oo la nasto. Maada iyo wadamada muslimka oo dhanba. Marka insha allah sidaas u kala barta. Shanta maalmood weekdays baa la yiraah, Monday to Friday. To macnaha ilaa intaas maarta weeye ku socota. Saturday and Sundayna waxaa weeye weekdays. Waa weekendy. Saturday and Sunday waa weekendy. Monday to Fridayna waa weekdays. Shanta maalmood. Marka waa maalmaha la shaqeeyo. Labadaana waa labada la nasto. Weekendiga. Dadku waxay dhahaan weekdayska ayaan shaqeeyaa, weekendiga waa nastaa. Dadka gabala dhaha weekdayskan shaqeeyaa, weekendigan shaqeeyaa, weekendiska ayaan fadhiyaana. Ma badna dadkaas. Ma garatay? Marka Ilaahay ha khayr badan ha idin siiyo. Isku day inaad wax barataan, isku day inaad wax qortaan. Days of the week
markaan maalmaha hadal aan barano oo si fiican u barataan waxaan baran doonaa hadana year maths of the year bilaha sanadkan baran doonaa waxaan baran doonaa alifbeetada ingiliishka maaragtay ayaan baran doonaa smalls and capital waxa la yiraahdo hadana consonant alif aan maaragtay iyo ii sheeg iyo maxaa tiraahda shaqalada iyo shaqala dheerka meesha soomaaliga laga yiraahdo kale vowels and maaragtay consonant ayaa la yiraahda ingiliishka waa baran doonaa taasna soo diyaar garooba hadhow hadana waxaan baran doonaa insha allah sida hadalada laiskugu xiro habeen hore waxaan qaadanay what's your name who is it maaragtay question wordskaan baranna who iyo which iyo what iyo where iyo when ayaan baranna marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin jazaakallahu khayr maaragtay ka faa'iideysta kusoo xirma channelka subscribe-ka saara aad iyo aad ba u mahadsantihiin haday igu caawiyo subscribe-ka assalaamu calaykum